سقالي لباتنك بشمي كنا بيغان مالي نمدى سبديدا يا وحي وزارة واح برشادة سوماليا شاعي سيي اندامان ارديد سوماليا دين وفدي زندونان امتحانك شهادقا او يقادي سو وزارة واح برشادة وحان مانتي بوغدي قار كميدا يسكولة دا بلدوين حلي وديار قروبي انجليد دا امتحانك فصلة دا سيديداد يسيدو كلفصال كافراد ايا وحي قار كميدا ارديد شاقا انسانت كان يسيقوين وديار قروبي انجليد دا امتحانك وديار قروبي امتحانك دولد سكول كاكسو عدا حاوطاك دوستيق دا حاي سارا اي حاوطاك وحان وديار قروبي امتحانك دوليق سيدي شهاديق وحان رجيني انا اكالمها كوتانك سوق النو waxaan dhigtay fasalka Al-Bukhari garan fasalka 8aad waxaan u diyaar garowna imtixaanka fasalka 8aad imtixaanka laga qaada fasalka 8aad waxaan sugeynaa imtixaanka waxaan u diyaar garowna imtixaanka waxaan rajaynaynaa inaan ka galno imtixaanka guul ardayniga ah ardi ka tirsan arday iskuulka xawtaa ka sanadaan u galeysa imtixaanka dawladda waxaan rajay waxaan ardaha iskuulka xawtaa ku rajaynayaa inay kaalin gali doonaan magay goomana Abdul Abdullah oo dhigtay iskuulka Al-Bukhari garan fasalka 8aad waan u diyaar garowey imtixaanka sanad dugsiyeedka sanada 2022 insha Allah waxaan rajaynayaa imtixaanka inaan guulka gaari doono maamula iskuulka hoose dhexe ee sare ee Xawataako Xasan Ahmed Shirwac ayaa ardayda iskuulka Xawataako rajaynayay guul baaqno u diray dhamaan ardayda Soomaaliyeed sanadkan diyaar garow badan ayaan sameeyney si aan ugu qayb galno imtixaanaadka naqliga ah ee shahaadiga ah ee dhamaan gobolada dhan ka dhacayo qaas ahaan gobolka Hiiraan degmada Beledweyne waxaan ugu diyaar garownay si aad iyo aad ah ardadaasi waxaan u rajaynaynaa dhamaan ardada reer Hiiraan reer Beledweyne qaas ahaan reer Xawataako waxaan ugu rajaynaynaa sanadkan inay noqdaan kuwa Soomaaliya ugu sarreeya oo ka soo baxo ninka ugu sarreeya oo abaalmarinta guud la siiyo sidoo kale maamulka ku xigeenka iskuulka hoose dhexe ee Al-Bukhari Mahad Cabdullaahi Xasan Mahad Keebala ayaa sheegay in ardayda iskuulka Al-Bukhari ay sanadkii labaad oo xiriir ay galayaan imtixaanka fasalka 8aad waxaan sanadkan rajaynaynaa in sanadkii labaad oo xiriir ay arday nooga qayb galaan imtixaanka fasalka 8aad ay qaado wasaaradda waxbarashada waxaan rajaynaynaa sanadkan in imtixaanka kaalmaha ugu horeeya ee ardayda soo hooyi doonaan isla markaana waxaan guul u rajaynaynaa sidoo kale inta ardayda guud ahaan Soomaaliyeed ee fasalka 8aad sanadkan ka baxayso iyo sidoo kale inta gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan oo sanadkan aan rajaynayno in gobolada kale ay la tartami doonaan isla markaana kaalin muhiim ah ay imtixaanka ka soo hooyi doonaan ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa TV-ga dowlad goboleedka Jubaland oo maanta nagu soo booqday dugsiga hoose dhexe ee Al-Bukhari si uu noogu wareesto sida sanadkan aan ugu diyaar garoobayno imtixaanka fasalka 8aad ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada Cabdisamad Cilmi Cabdi Raadiya iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Beledweyne.